Waa macallin naafa ah oo gacmaha ku socda kuna sii jeeda dugsi Qur'aan ay ku sugayaan ku dhawaad 100 carruur uu si bilaash ah ama lacag la'aan wax ku baro. Ku socda gacmaha iyo lugahan ku socda waa garguurana marka hadda garguurto gacmihii dhammaay way murxeen lugihiina waa way murmurxeen fahanta marka dhibaatadaas ay haysato. Macallinkan aqoonta uu leeyahay ayuu si bilaash ah ku bixinayaa weliba isagoo aanan faa'iido ka raadinaynin ardayda Soomaaliyeed oo wax barayo. Waxa uu mudan yahay dhiirigelin iyo in lagu garab istaago aqoonta uu sida bilaashka u faafinayo isagoo naafa ah oo weliba u baahan garab. 3 sano isagoo jira ayay dabeel martay sida uu sheegay macallinkan. Waa aabe hal cunug u joogo oo duruufta ay ku kala tageen isaga iyo xaaskiisa. Hooyadiis waxay ku nooshahay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Isaguna waxa uu dugsi Qur'aan ku leeyahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Hooyadiis ma awoodo in maalin kasta uu aado sababo la xiriira duruufta u diidaysa inuu naafo yahay. Wuxuuna u baahan yahay mootada dadka loogu talagalay naafada. Dhibaatadaas ay haysato khayr laasi mooto aan ku socon meesto meel aan ku tagno meesto mooto aan raacno meesto marka waxaan ka codsanayaa mootadas in la iibiyo 1700 in joogta mayaano 3 jir aan noqday xanuun dabeelaas ka martay marka anoo yaraan saan noqday 3 jir marka alxamdulillah hadda waa saan wajide oo socdo saas ay gidacday insha Allah wiil waay ida maamada oo dhashaysto way waana ku beel xatee waa awoodi waay mana hayo bal reerka hooyo aabo noolyihiin xagees degan maya aabo hooyo nool aabo oo dhintay hooyo Daarusalaam ay degan tahay ay joogtaa adigu ma aada marka Daarusalaam oo inta soo booqataa mise maya taleefanka salaama marka aad islaan waxaas leeyahay wax meysatid duruuftaas aan aljo insha Allah duruufta ugu daran ee aad u gaadiyeysa bal hooyo oo Daarusalaam ku nool maxay waxa mooto ku raacnaysto waxa oo mootaan ku tagna meesto duruuftaas aad jirtay duruuftaas awgeed waxay ku galabteenaa hooyo Daarusalaam joogtaa bal mise sano ayaa dugsiga ka shaqeynaysaa ay dhowr sano dugsiyaas aan dugsiyeena jooga dhowr sano marka ani macallinka inta joogno oo saaxiibkay asla joogna marka gelin aan dhigo kelin u soo dhigo oo macallinna bal ka waran caqabadaha kala duwan ee ardayda aad wax barayso ama quraanka u dhigayso aad kala kulanto bal sidee ula macaamishaa waa saan waxa ula macaamilaa qof kasto masamkeeda ay joogtaa wax ku siiya cashirkeeda meesha maraayo aan wada qof oo dad oo waalidiin waa jiraan oo marmar yimaadaan cunugada oo kale inta tunto kale inta waxay ku leeyihiin cunugii saan maxaa u tumay rafaad badan loo kuba marka in waa dejiya waa xaaliya tartiib wax u faansiya hadii markaas mariga aqbal hadii mariga aqbashan waa kaas hadii aqbalaysan waxa leeyahay khayr la sii wala shay mardam loo noqomay arintaasna mardam loo cilmi leh waayahay bal dugsiga subaxdii hore meeqa saac ma la yimaada la maalintii meeqa saac oo furan yahay oo ardaydu saddex gelin furan yahay ma sha Allah dad walaalnimo mas'uuliyiinta ay saacido oo meeshan dugsi mara jifta marna meel xarun leen ha joogto oo yaqshid ku taalo ajifta meesha saaka cunteeya meesha dharkii lagu dhaqaa aan jooga maya wax leeyahay musiyo farutari ku bara ilaa dartiisa bara wax aan ka qaato male walaalay dalka iyo dibadda ku nool waxa ka codsanaya inay mootadas iibiyaan inay saacidaan ee garabka iga qabtaan walaal oo macallin iska dhibaataysan askay oo iska murugaysan murugtaas inay iga qaadaan kurbad adduunyo ee haysto inay iga qaadaan jeclaa walaalay mas'uuliyiinta u duceeyaa muradkooda la saar bal xilliga salaadaha masaajidaha jimcaha oo kale salaadaha kale iska caadiga qaabkee masaajid ku tagtaa salaadaha waqtigooda ku aataa waa intaas diyaaraha oo kale inta ay marmar iga tagtaa marna ma aadin ka ina aad waa niyad waa gashtaa laakiin iyadoo laga baxan aan arkaa guriga la iska dukada hadda maanta maxay tahay baahida ugu badan ee ku daran ee aad ka codsanayso walaalaha Soomaaliyeed ka waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed baahida ugu daran haddii haysto waxa kamid ah mootadaas aan rabaa hadda helay marka haddaan oo
mootadaas aan helo maxaa rabaa ku tahay jaamacadda xatooyina aad waa rabaa wax ina sii siyaas waa rabaa marka waxaan rabaa in la saacido garabka la tahay oo garabka la soo oo la tahay salaada xatee ina salaada xaafada iska dukada guriga iska jooga marka madrasada ka baxo meeshaan iyo xarunta sa jooga aw dhaxaya labaas meel aw dhaxaya duruufta ay u kaleeftay mootadaas waxay joogtaa 1700 joogtaa marka kungaas 1700 mootadaas way guushaa marka waa kaas bal meesha ardayda wax ku barto kiri ka tahay mise waa kulantiga ku faqaysan ma kira ma marka dad muxsiniin sadaqaysteen voluntary oo ku dhignaa wax lacag aan ka qaato aw yarato ma jirto waad ku maasan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhamaadka dii aan la joogtay muuqaalkan like saar oo subscribe inoo dhabartaan muuqaalkana share gareey si uu meel dheer u gaaro adigana uu kugu noqdo ajir macalinkan iyo sidoo kale dalabkiisaba macalinkan bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday in mootada dadka naafada ay ku socdaan ay u iibiyaan isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku garab istaagaan xaaladiisa iyo wax uu ku sugan yahay darteed